وصحبه اجمعين. يعني مركه هره الهي با مهاد اسكاله الهي النور فدود اي كلون كان انانو سنة مانو انتان او سيما دي مغالا دان بوساس جوهي انتي سلي كردي ان رونان تينا فكر كايو انتي سو جيدي يعني سيما دو ايان لقبا هذا الكي ايه قدمي ان رونتي وقتiga inuu ku jirno iyo Puntland intay hadda soo dhisnayd aan waxay ku noqonaysaa mid madow hadii waxyaalahan oo kale to ay dhacaan waxana ka sii liidata hadii wax laga qaban kari waayo aan waxaan rajaynaynaa ilaahay idinkiis insha Allah bismillaahi kariim hawshaanu sida ay simadu u sheegeen inay si khayr ku dhamaato tarfiyada ay qusayaan aan sidee Puntland ku soo caanamay jidhe waxay ahayd in wax walba oo jira laga wada hadlo khilaafka haduu yar yahayna Soomaalidu waxay tiraahdaa waa la baabiyaa haduu badan yahayna waa la yareeyaa aan runtii annaga kelmadayadu ismadu aan maraxil badan bay soo mareen marba heer bay soo mareen ilaa dhisidii Puntland la dhisay oo dad rag ah halkan fadhiya Beledweyne Jacali waan umaleynayaaba asaasiyaashii ka mid ahaa aan ilaa iyo mana hada mar walba ay u taagnaayeen wixii wax qabadkeeda aan wax ka qaadashada iyo dhageysigu waa meeshiisa iyo in la isugu dhego nugulaado laakiin kelmadooda iyo inay wixii markaa munaasiba ka yiraahdaan waa waajib saaran guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna waan soo jeedinayaa hoggaanka dhaqanku inuu yahay astaanta kaliya ee ummadda Soomaaliyeed ee muddo badan ay ku soo caanamaysay ee gaar ahaan gobolladan waxay ahaayeen runtii laf dhabar mar walba u taagan wanaaga iyo islaaxinta iyo khayrka waxaan rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim haddana inay kaalintoodii iyo mid ka sii wanaagsan inay qaataan howlahanna waxaan leenahay xaafadaha hadda Beledweyne sheegeen oo laga qaxayo inaan magaalada qaximaan inaan xaafadaha laga qaxin inaan dadka la barakicin in nabadda iyo xasiloonida lagu dadaalo ciidamadu inay waxay dirayska u siteen dhammaantood wadadkan iyo maslaxadooda iyo amnigooda inay iyagu dhibaato iyo culays ku noqdaan maaha maamulkuna waxa loo dhistay waxa weeye inuu amniga iyo kala dambeynta iyo nidaamka dowladnimo ee loo baahan yahay inuu wado waxaan rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim in cid waliba ay qaadato mas-uuliyadeeda hadiiskii nabiga sida uu suldaanku u sheegay kullukum raacin wa kullukum mas-uulun an ra'iyatihi mas-uuliyadda qof laga reebay ma jirto qof walba mas-uuliyad baa saaran qof kastaana inuu mas-uuliyadiisa ka soo baxo weeye hadday tahay saxaafadda hadday tahay ilaa madaxweyne ilaa iyo meesha uu hooseysa qof laga reebay mas-uuliyadda ma jirto qof walba mas-uuliyadiisa ha qaato insha Allah bismillaahi kariim wararka idaacadaha iyo saxaafadaha laysu marinayo aan waxba iskordhinayn inay wax sii fogaayaan maahe iyagana waxaan leeyahay halaga taxadaro waxaan hadal aan macno weyn keenayn oo wax sii furfuraya oo dhibaato sii geynaya oo laysugu jawaabayo macno weyn keenimayo waxa fiican in danta iyo maslaxadda iyo wanaaga iyo sida khayrku ku jiro in laga wada shaqeeyo intaasaan idin soo jeedinaynaa waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba leeyahay nabad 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 boosaaso nabad weeye boosaaso waa magaalo amni waa magaalo halbowle u ah soomaaliya inteeda badan waa magaalo soomaalida oo dhan u noqotay hooyo oo runtii 1991 ilaa iyo muxuu ahay sagaashamaa inta 90-yadii intii ahayd soomaaliya oo dhammi halkan ayay isugu wadatay meeshan ayay muxuu ahay hooyo u noqotay cid Soomaaliya oo ka maqnaydi ma jirin runtii maantana waxaan rajaynaynaa ilaahay idankii
inay abaalkeedu noqon inay maxaa ay dhibaato iyo qarar ka dhacdo insha Allah bismillaahir rahiim waxaan rajaynaynaa inay arintan taaganina nabad ku dhamaato maslaxada iyo khayrka iyo wanaagana laga wada shaqeeyo wa taawanu ala albirri wa taqwa wala taawanu ala alithmi wal udwan صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم إلهي وحن كبر إينا أمن إيانا بتقليو إله من صلح دي أمن إيانا كبرنا إله ترد أبشرت أنا وفجه ربيو إله بقيا غبر عادي سومري خلالك إيو تفرارك إيو فتنت إي شرك إله نقال إحسار إله وحي شره نقال غبر ربيو إله وحي مصلح دي خير أمد داوء ذاكرنا يا إله وفجه صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وآخر دعوانا من الحمد لله.